سامحات يا أحمد قدوميها قبل كمرد الشيح أيام مانتا غار كميدة ورباهينتا كلها اللي يحفيز كيزة سوقوهم باليو دري شعبوينها الصومالي لان قارها نقوة كردقان عاصمة دهر قيسة مناسبة عيد الأضحى أو قيد لنكا كلاوحة وقدوميها قبل كمرد الشيح وشامحات يا أحمد باقو دري ددوينها عاصمة دهر قيسة يدان يرادة مالمها عيد دو دلحيس تقا قبل لضا يسيدو كلا قوبها اللو دلحيس تقا إساقو الشيغين إلاليان نبيد قليدة يسيدو كلا نفهو دبا ما داما أيهين الانتي ودنكا وحانا هاد اللذي سي كمدها سيدة تن مانتا وسنالكي بشي دلحج ومانتا مسلمين تو عيشوغان عرفة ومانتا وخير كبدن أيامها بريتنا وعيد عيد الأضحى وانا هلكن هم بريو قدر اياه لما دسك مسلمين تعمل تشتا ايشوغان قارهان دسك رئيس شمال الان دولك قديشي سيد بدي سبع وحتى لو مناسبة دنا وقد هلكن هلك سلام اياه مدحدة جمهوريد الشمال الان اوه الرئيو مدحوينا جمهوريد الشمال الان مدن المصبيح عبدي يا مدحوين الحقينك يا مرولين كقرنك يا دمان مدحدة كلا دوان الا ما هاتي ولد جمهوريد الشمال الان إلهي سبحانه وتعالى وحين ويدي سنين إنه عيدا عيدا ذي نقول قارسي يونا الغب يا برارة يا بشبش يا برواغ إن برتو وعيد عيد الأضحى مناسبة عيدة إن ليسو هم بريئيو إن دين تسلام قايا نفريسة وليسو دعيو ما أنت نوحي نكتر ما أنت أيامها وخير كبضنايد وآخ ما أنت مسلمين تأيشوغين بوست عرفة intu da kalana la sunayay in Soomaa maalintaas waa maalinta ugu khayr badan ayaamaha ee munaasabadan ee ciida iyo hambalyada muslimiinta iyo madaxda dawladda markan idan kaga gudbo waxaan jeclahay inaan kaga faa'iideysto dhowr arrimood ee arrinta ugu horeysa munaasabadaha ciida hadii jeer waxaa dhaca ee dalyaradu inay dalki subxaan oo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan haday tahay badda iyo haday tahay gaadiidka lagu safro dhibaatooyin ka yimaadaan iyo haday tahay waxyaabo dhaqankeena iyo diinteenu aanay ogolayn oo dhalinyarada nimada iyo habluuntay israacaan ay dibadda u baxaan waxaan ka wacdiyayaa dhalinyarada runtii inay ka waantoogaan dhaqamada aan suubanayn nafahoodana aanay mahal ka gelin guud ahaan nabadgelyada in la ilaaliyo waalidiintuna ay aad iyo aad ugu feejignaadaan caruurta kuwa yaryar oo waqtiyada ciidda saxmada lagu jiro luma iyo kuwa waaweyn oo iyaga laftooda naftooda dhibaatooyin soo gaarsiiya damaashaadka ciidduna uu la fogaado intaa markaan ka gudbo waxaan ku darayaa waxaa jira runtii qarankani Soomaaliland waa qaran runtii taabo galay 20 sannadood bayn dowladahay cadow fara badan baynu leenahay oo aan jeclay nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo higsiga aynu ku soconnay inu hirgalo waxaan doonayaa dhalinyarada ay ugu horeeyaan warbaahintu oo ay ku xigto dhalinyarada social media isticmaasha in aad ka fogaataan aadna uga feejignaataan inaad faafisaan ama aada gudbisaan wararka cadowga liidiga ku ah qarannimadeenna iyo amnigeenna iyo jiritaanka Soomaaliland ma isticmaalaan waxay u badan yihiin websaydada hadallo meelo kale laga soo xigtay oo aan saliya raatoona lahayn ayaa had iyo jeer websaydadu ay soo minduuriyaan oo runtii aad arkayso hadallo qarannimadeenna dhaawac ku ah ayaad ku arkaysaa dabadna dhalinyaraduna ay baraha bulshada isugu gudbinayso cadow fara badan baynu leenahay dad badan baa ku xun nabadgelyadeenna aynu haysano runtii ku naaloonayna qarankeennana uu ku taabo galay iyo horumarka aynu higsanayno waxaa loo baahan yahay qof kasta oo dhalinyaro iyo waayeel iyo warbaahinta oo runtii ah waxyaabaha ugu badan ee warka la isugu gudbiyo inaynu aada iyo aada u ilaalino qarannimadeenna oo aynu taabo gelino horumarka dalkeena iyo nabadgelyada waxaa kaloo aan ku darayaa guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha iyo guud ahaan guddiyada nabadgelyada caasimadu iyo gaararka iyaguna inay aada iyo aada u feejignaadaan oo runtii ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada habeenkii iyo wax kastaoo amniga iyo runtii wax u dhimaya aadi aad iguna inuu feejignaada maan furayna Ahmed Daahir Nuux Nasabka Television ka Budaas 24 TV Hargeysa.